ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. فترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إلهي تبارك وتعالى إسغنا أبوري إن خسرنا إلهينا لمربو sida inaguna aan khasaaro u rabin ilaahayna adoomadiisa khasaaro lama rabo. kagaalku ma rabo, ka mushrikuna inuu khasaaro ma rabo. qof kasta wuxuu rabaa inuu adduunkan iyo aakhira nolosha u hagaagto. ilaahay jalla wacala ina abuurayna isna adoomadiisa khasaaro lama rabo, wanaag buu la rabaa. inay liibaanaan buu doonayaa, inay adduunyada nolol fiican ku noolaadaan buu doonayaa, inay aakhirana cis iyo sharaf helaan buu ilaahay doonayaa. cadaabna ilaahay adoomadiisa lama rabo. lidaalika saan adduunkan iyo aakhira aan u badmaadna daraaddeed ilaahay wuxuu na siiyey diin, buu ilaahay na siiyey, wuxuu ilaahay na siiyey diin. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. إلهي بالا دين باني سودا جني، كتاب باني سودا جني، شريعة بان سمد نيغا سودا جني، شريعة دان وحان دح دقني ليبانتينا دويدن يتينا خرطاسا قليني بلاي ليه. تبغل المسلمين وحي عامسين أما كدع دعسن دين توحتر كيقون وكبل قبرقا arrintu sidaa maaha. adduunyadan iyo aakhira waxaan ku badbaadayno ee ku liibaanayno ilaahay diintaasu noo geliyey. fiihi dikrukum, diintaas kitaabka kariimka ee tanziilka ee maxayga tanziilu min rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinka dhinaciisu kitaabku ka yimid. kitaabka munazalka ee tanziilka samaawiga sharaftiina adduunyadan iyo taakhiraba ayaan gelinay buu ilaahay leeyahay. ilaahay liibaantana tijaarada ma gelin, sanaacaddana ma gelin, tacliintan dunyawigaana ilaahay liibaantana ma gelin, lacagna ilaahay liibaantana ma gelin, tijaaradiiyo ziraacadna ilaahay liibaanta ma gelin. ilaahay jalla wacala liibaanteena wuxuu geliyey diin, bas diin. laakiin diinta in lagu liibaano maxaa u shardiya? in dadku ay diinta ku liibaanaan laba shay baa u shardiya, laba shay. oo horeysa in dadka laga helo diin dhammaystiran, in dadka marka horeysa laga helo noloshooda diin kaamil ah. marka labaadna dadka waa in laga helaa kalsooni diineed, yaqiin cala diin. labadaashay dadku haddii aysan lahaynin diinta kuma liibaanayaan, liibaanna diinta kama helayaan. in adduunkan iyo aakhira lagu liibaano waxaa u shardiya diin kaamil ah. maxaa u shardiya?
diin kaamil ah ta labaadna yaqiin kalsooni diineed shan boqol oo shilin oo nuska maqan yahay haddaad dukaan ilmo yar wiibin ila dhex degtid oo tiraahdo wax igaga iibi wuxuu ku leeyahay ilmo yaraa lacagtu sheekh ma dhammaystirno lacagtan waa haaf nus idil baa maqan haddaad dooni dukaanka inaad wax ka iibsato lacag dhammaystiran iyo lacag dhaba lacag xaqiiqaha la kaalay lidaalika haddaan doonayna adduunkan iyo aakhira inaan ku liibaano waxaa u shardiya waa diin laakiin waa diintee weeyaan waa diin dhammaystiran diin nusa maaha afatuuminuuna bibacd alkitaab watakfuruuna bibacd baa ilaahay qur-aankan ina miyaad ka rumaynaysaan ina miyaad iska daynaysaan famaa jazaau man yafcala dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati اdunya baa ilaahay haddaad diinta nusna qaadataan nusna aad ka tagtaan ka sidaa yeelay ninka niga mid ah abaalgudkiisu waa maxay adduunyadan inuu ku noolaado dul iyo masiibo qiyaamahana cadaabkii kulnaa xaggiisu u noqonayaa dukaanka alaabta taallana lacag baa loo baahan yahay diinta khayr oo dhan baa ku jiraa laakiin diin kaamila loo baahan yahay lidaalika wax loo arrisado loo kulmo diintaa ugu khayr badan lanna diinta maslaxadda caalamkao dhan baa diinta ku jirta nolosha bini aadamku lacag kuma hagaagayso dadka nolo hadday dadka liibaatoodu lacag ku jirto inta lacag talon baa liibaani lahay inta lacag talana waa boqolkii mid maaha dadka liibaantoodu haddii ay ku jirto tijaarad tijaartu boqolkii qofna maaha laakiin liibaanta bini aadamka ilaahay wuxuu geliyey shay dadkoo dhan ay wada qaban karaan waa diinta faqiirku salaada inuu tukado lacag ugama baahno taajirku salaada inuu tukadana lacag ugama baahno salaada tukashada lacag may ku baxdaa kuma baxdo bas waa xubnahaagan iyo qalbigaagan isticmaal qur-aanka inuu faqiirku akhristo lacag kaga bixi mayso lacagna uguma baahno taajirku inuu qur-aan akhristana lacag uguma baahno majaanan bilaash buu qur-aanku akhrinayaa aaladii qur-aanku ku akhrinayana bilaash baa lagu siiyey waa carabka iyo labada dabnood lacag baa alam najcal lahu cayneyn walisaanan washafatayn baa ilaahay yidhi indhaanii yeelay laba dabnood iyo carab baa nii samaynay buu ilaahay yidhi wahadaynaahu najdayn xaq iyo baadilkiina waa nii kala cadaynay diinna waa lagu liibaanayaa diin la-aanna waa lagu khasaarayaa diintuna qasab ilaahayna kagama dhigin ilaahay wuxuu yidhi laa ikraaha fi diin diintu qasab maaha diintu wax laysku qasbayo laysku tolaya maaha qad tabayana arrushdu min alghayi baa ilaahay yidhi xaq iyo baadilkii waa nin kala cadaynay faman yakfur bitaaquut daaquutka qofka ka gaaloobee ee maaragtaani cibaadadiisa ka fogaadaa wayumin billaahi ilaahay keligiina rumeeya faqad istamsaka bilcurwati lwusqa la nfisaama lahaa xadhiggii adkaa buu qabsaday khalaas marka taajirkuna diinta uu ku dhaqmi karayaa faqiirkuna diinta uu ku dhaqmi karayaa ka bukaa xataa laftigiisu diinta uu ku camal fali karayaa ma dhibayso sidaad karta u tukaan la yidhi anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun ilaahay baa le miyaan nagu qasbaynaa xaqa inagoo karaahsan adduunyadan waa lagu keenay caqli baa lagu siiyey maqal baa lagu siiyey indhihii baa lagu siiyey weliba xaqii baadilkiina waa lagu kala cadeeyey waala dariiqaasi waa dariiqii xaqa ambiyada calayhim asalaam baa ka macallimiina jannadana uu ku dhammaadaa dariiqaana ibliis baa ka macallinaa iyo fasaqada iyo fajarada naarna uu ku dhammaadaa bas laba dariiqiba caalamka jira dariiq saddexaad adduunyada ma jiro laba qolo adduunyada ku nool qolo saddexaadna adduunyada kuma noolo innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura bas dadku waa labada weeyaan kiro ilaahay nicmadiisa ku shukriyey oo ilaahay maaragtaani addoonnimadiisa u qirtay oo ilaahay raalligii oo ilaahay caabuday iyo mid hawadiisa raaco nicmadii ilaahay inkiray dadku waa labadaana abaalgudkooga ilaahay wuxuu ku diyaariyey uu yidhi ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim bas kuwa ilaahay caabuday ilaahay addeecana naciim bay ku sugan yihiin adduunkan iyo aakhiraba jannay ku sugan yihiin
kuwa ilaahay inkira jiritaankiisa kayr allahi caabudana ee amarka ilaahay sunna nabiga khilaafana ifkan iyo aakhira naar bay ku sugan yihiin, cadaab bay ku sugan yihiin. فإلهي الدين تنوح النوسي يولع لنا الدويد أن آخر كل بانو إلهي دونيا خسارة إلهي أن لمن ربو ونجعل إلهي لا يضوم دي سمد ظلمنا يا لكن يكاس ظلمنا يا وكو أبوروكو جرسيي ولما وجدت وكو أبورين وكو شيقي محمير وما خلقت الجنة والإنس إلا ليعبدون بس هدف كي لقو أبورين وكاس والله شيقي khadka haysa lagu leeyahay aka waan khadka hadaad soo marto adduunkan iyo aakhira raaxad ku noolaanaysa khadka hadii aad ka weecato adduunkana khasaare iyo ciriiri iyo dayiq iyo dhibaato iyo maciishad dunka aakhirana naar baa u dambaysa qofkaas kariim unaga yeelaya ilaahay awjadaka adiga isagaa ku jirsiiyey adoo jirin buu ku jirsiiyey baahidaada oo dhan isagaa daboolaya welibana waxaan leeyahay waxaa ku baahan oran isaga haya baahidaada makhluuq kale yahay uma dhibin baahidaada isaga ku haya hawaad u baahan tahay hawadii wuxuu kaga dhigay bilaash meel kastaad ku haysataa biyaad u baahan tahay biyihiina wuu ku siiyey dhul baad u baahan tahay dhulkii waa lagu ballaariyey cadceed baad ku baahan tahay dhulka ku iftiin simoota waada soo baxaysa dhacaysa lacag mayna weydiisaa sheega dee ma jirto amarka ilaahay bay ku socotaa daraartii habeenkii buu ilaahay saa u bedelayaa yuqallibu layla cala annahaar wayuqallibu nahaara cala alleyl daraartii oo socoto ayuu habeenkii soo galayaa habeenkii oo socdee daraartii haddana soo galaysaa qul araaytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowma alqiyaama man ilaahun gayru llahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun qul baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa muxamed ku dhe addoommada ilaahay ku dhe aayaadka ilaahay kawniga u tilmaama ku dhe hadduu ilaahay adduunyada ka dhiga habeen isdaba jooga ilaaha kale aan isaga ahayn ee daraar inii keeni karaa waa kee hadduu habeenku ka warrama hadduu weeguba berigi waaye ka warrama yaa cadeedda soo saari karaya oo aan isaga ahayn gaal iyo islaam caddaan iyo madow jin iyo insi malaa'ig hadday isku wada yimaadaan awooday cadeedda ku soo saaraan ma haystaan awood ay habeenka ku suuliyaan oo dharaar ay ku keenaan ma haystaan ma haystaan mana haysan doonaan qul araaytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowma alqiyaama man ilaahun gayru llahi yaatiikum bilaylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun nabiga lagu yidhi ku dhe addoommada u sheeg aayaadka ilaaha ilaahay bar kariimkooga bar khaaliqooga bar raasiqooga bar ku dhe hadduu ilaahay ka dhigaa duyadan daraar isdaba joogo cadeedu dhici weyd halkaas ka joogsato ayaa habeen aan nasataan oo seexataan inii kanaya war mu jira wa min raxmatihi naxariistiisaba jacala lakum alleyla waannahaara daraartii habeenka naxariista ilaahay bay ku socdaan amarkiisay ku socdaan iraadadiisay ku socdaan doonistiisay ku socdaan isagu wuxuu doono baa duyada soconaya walaalayaa habeenkii baa laguu keenay saad u nasato daraartii baa laguu keenay saad u soosad xalaalmarad u noqoto ilahayna u caabudo walacallakum tashkuruun baa ilaahay yidhi aayaadka markaad aragtaan kawniga waxaad mutaysataan inaad shukridaan waxaan idinga rabaa inaad mahadisaan inaad gaalowdaan maaha inaad macsiyad la timaadaan maaha inaad ilaahay ilowdaan maaha aayaadka kawniga markaad eegto waa inaad ilaahay ku shukridaa lagaa doonayaa rafaca asamaa bigayri camad samadu ilaahay ku taagay bilaa udub maskiidka imse udub bu imika leeyahay basada alarda calaa maa anjamad dhulkii buu ilaahay biyo kugu dulballaadhiyey mujri asaxaab daruuraha isaga ayaa wada xabad daruura haddii argeysa lagu fadhiisay ka warrama halkee laga baxayaa iraadadiisa ayaa wax walba ka sarraysa yumsiku asamaawaati waalardi an tazuula samadii araadinta isaga haya ree bani israa'iil baa nebi muusey ku yidhaahdeen rabbigaa ma seexdaa markaabuu jawaabtii ugu celin kari waayey ilaahay baa u waxyoodo ku yidhi yaa muusa ree bani israa'iil su'aal bay ku weydiiyeen kaa wareerise annakaa jawaabtii ku siinayne quruurada xaji bal quruurada inay kaa dhicin xaji quruurad baa loo dhiibay markaasuu sidaa u qabtay hurdo ayaa ilaahay madaxa kaga soo riday markaasu markiiba dhaco quruurdii baa ka dhacday bas
markaasuu baraarugay, markaasaa lagu yiri Muuse haddana anigu seexdo samada iyo aradiinta iyo caalamka dhan isku daadan mar kaliya. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم قيوم لا ينام دائم بلا انتهاء قديم بلا بداية مالو كبلا بنا ملئ مالو كده ماذا نملئ أول وحول بس أقول رأي وحول بس أقول ضمبيا باهدين حالتا كجرنا وكيو قوين إلهي انتين ألقى فردي دا نمبنين كالك فردي حال دي صور كما هي مكايا إلهي نوح إليهي ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد أنا كاسم النبي لا إله إلا هذا كان محول الكبرياء محول القلوب يا محول إلهي معصيتي محول إلهي لا عاصنا يا محول غير الله إلا عبدا يا أنا كاسم الإنسان محول إلهي فلينظر الإنسان مما خلق وردها كلها ما وحن كابر نافر يا إلهي إلا هذا محول الكبرياء محو طاعت إلهي وجه سنة يا محو إلهي كل لوبة يا ما غرك بربك الكريم ربك أقدق ضبطنا محاك ردك وكل وسينة يا أنك أصمعين نبي إلهي بن هذا كوابرني ولي بلابتي سواح كجرين عن ربي سأسعود في بلوم نعيب إلهي شيء واح اللابتي سكون لغنو غنا يا غرم الاجتماع والدمان غرم اللدعين غرم أفقى كمورن لكن لابت واح كجرين عن ربك سعود في بلوم نعيب إلهي ونحن أقرب إليه من حبل الوريد حدثك حبل حبل الوريد كلا يدا أيانا ضمد وقد واي بلاهي ليا ميد والبالك وكجر هي حالة كنو لهاي بلاهي لسعودا وحبا إليه كما قرصونا عالمك يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وأسروا قولكم وجهروا به إنه عليم بذات الصدور وما أما هذا الكهوس ودك تبع إلهي أما كره قادا لبدا اسكدا في الله تين وحا كجر ابنائي بإلهي ليا أما هو سودكتا هو سريستا أما موجي هذا الكنو كرو قادا لبدا اسكوا دافع لا توح كجر أنو بنابي لا إله لا تنوح كجر يلا سعنا سميع مخلوق ودن هذا يميل كذي سكوي ما دان وما كل يا ولد الله ندعى استانا صوتنا صوت كل إله كده حقلي مايو وما غلي يسمع جميع أصوات الخلائق في آن واحد هل مركليا عالم كودن بني آدم كونول عالم كودن واحد جن كونول عالم كودن واحد كونول أري يجيل يالله يقولان جو يدعو يورابي اللي ما حد يملك يسقوا ما دام ومذول باللغة دي سو كان دولا يحقوا يديسو إلى العلا يسوس صون قد حقل ما والله صعنا مذول بحاجة دي سنو والله وجو والله إلى يبا يحلنا يمركبا نبي سليمان عليه السلام قران جاك سعطو مال مو يدي ملك بوها بغر رسولا صوت كن نملا ايو مقل جري فتمسم ضاحكا من قولها امر قاسو مدو يدي وعود السنت كي رزقا قوا امسا ما قاد سنة كو كوفر الرازين وعيت حبب قمحي حرور ايو قفل امد السنت كي مر قابو حبب دي سي وعودوات الحبب دي قادو قدكا قدو قلو بشا بشا دي مالتا مالتا دي ايو صبح وكويك يا يعني. أنا أنا ديكو قرنتي وقو قد كي لقى شيء بعد السنة كدي بي صوب بعد يدو نصنا عمتي نصنا وضطا نصنا مركا سوري بين ما شاكتي نصبا كو في اللعبين نصبا كلمات بين توم شاكيسي صديق إلا حبب بيقول فلان ما يا إلا هاي مركو سرقو حسيني ودوني أنيقا حبب بيقول فلان بيتري سنة كي حبب دعوال ليسي أما واحد ديكو تري أنيقا ديكو قرنتي هو وحاني سري بالله سليمان كوي لو وبشر إلى أي سبب يميل لوجه مركب واقع غير استيتري. قاضي الحاجات وإلهي. حاجات إلهي بحل يا دوم ديسا. قاضي الحاجات وكما الله تبارك وتعالى لا أكتب حاجات إنما حل سؤال ليا. حالات حاجات كني إلهي بقودي يا إلهي بدم استرايا. مخلوق ودن هذا سوي ما دان حاجة هذا ما دم استري كرام ما لقودي كرام. إلهي ودون ما هنا وعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك ورسولك ودي ابن عباس إن ير إن ير بنبي وكلها الله يا كلماتك عجيب كوفرسو وتعليم الإيمان لذلك نبي أساس أمة وحوك صواب بالعبي تعليم الإيمان تعليم القرآن يا تعليم الإيمان تعليم الإيمان كوري المير ورفوشن دا بدي سيبو النبي كوير يا غلام إني أعلمك كلمات كلمات بكبر يا إلهي أمرك إلهي أدوك إلهي إلهي بكو إلهي
amarka ilaahay ilaaliyo waa sii dhin diinta waa illi waxaad u baahata o dhan oo salaadka alaysaaye ilaahay baa kula jira ilaahay baa kuu gargaaraya waxaad u baahata o dhan isaga kula garab taagan idaa saalta haddaad wax weydiisan ayo weydiiso allah weydiiso laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan nin gabayaay ayaa yidhi bani aadan xaajadaada ha weydiisan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu waxaad wax weydiisataa ka albaabadiisu ay marna xidhnayn bini aadanka albaabadiisu way xidhmaan u xidhaa ma taybsa ma u xidhaa gardiyaan iyo xaaris iyo washman buu albaab ka dhigtaa walaakin albaabada ilaahay way furan yihiin faallahu yaqdabu in tarakta su'aalahu haddaad baryada ilaahay iyo baahidiisa aad dayso ilaahay waa cadhoonayaa wuxuu leeyay addoonkayga muxuu wixii weydiisan laayahay wa bunaya aadamu xiina yusaalu yaqdabu bini aadanka haddii wax la weydiisanna way cadhoonayaan bini aadan wuxuu ku cadhoonayaa maxaad wixii weydiisatay ilaahayna waxa uu ku cadhoonayaa muxuu addoonkayga aniga wixii weydiisan laayahay markaasuu nebigu leeyahay haddaad wax weydiisan ilaahay wax weydiiso haddaad gargaar iyo kaalmo u baahatana ilaahay gargaar weydiiso bas cid kalea weydiisan markuu addoonku yidhaahdo salaada markuu ku jiro iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ilaahay baa odhanaya minka alcibaada wa minii alcuun addoonkaygiiow adiga daacaddii cibaada kaa sugnaatay annagana gargaarkii baa naga sugnaaday adigu dariiqadda ku toosna waa weeweecan addoon baatay addoonnimada si fiican u qiro xaqa dariiqa xaqa qabso hayso xaajaadkaaga o dhan annakaa guday nebigu ilahay ku leeyahay waxaad ogaataabuu nebigu ku yidhi yarkii yaraa hadday ummaddoo dhan makhluuqoo dhan hadday isku yimaadaan oy rabaan inay wax kuu taraan kuma tari karaan ilaa wuxuu ilaahay hore kugu sii qoray maahine hadday yidhahdeen dhibaato u geystana kuma dhibi karaan ilaa wax dhibaato ku qornayd hore maahine rufcat alaqlaamu wajafat asuxuf buu nebigu yidhi qaligiina waa la kor yeelay warqaddii wax lagu qorayna khadku waa ku engegay mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna buu cali odhan jiray cali bin abi aalib waan dul soconnaa buu odhan jiray tallaabooyinna noo qoray baan dul soconnaa kama weecan karna buu odhan jiray habeen habeenada kamid uu baxay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga xiraaq kuufa markaasuu arkay niman garab socda markaasuu ilaahayna xageed u socotaan maxaan isoo jeediyey waxay ku yidhahdeen yaa amiir almuuminiin anaku adigaan ku ilaalinaynaa gaarkaagii baa nahay markaasuu cali ku yidhi ma ahla samaa iga ilaalinaysaan mise ahla arrada aniga waxay ku yidhahdeen yaa amiir almuuminiin samada waxba kama qaban karna anakuye laakiin dhulka umaan kaa ilaalinaynaa wuxuu yidhi dhulka waxba kama dhacaan ilaa samada laga go'aamiyo maahine halkii taladu ka imanaysa ay ka soo fuulaysa haddaana joogin qordu iska seexda buu yidhi yaqiinta allah inagu arsaaqa innagana asxaabta rasuulka samada laga maamulaya iyaka innagana xaggeen anaga maamulaa warsheega dee samada iska leenaa dhulka makhluuq oo dhan baa nagu wareersan maanta innaga makhluuqa ka cabsanaynaa kulligiina arsaaqadii halkana ka fiirinaynaa amnigiina xaggana ka raadinaynaa cizigiina ciidda ka raadinaynaa horumarkiina dhul baan ka raadinaynaa tacliima dunyaa culuuma dunyaa fan cilma dunyaa waa fan fankuna wixii dhamaaday weeyaan asxaabta rasuulku cizi iyo sharaf iyo tawakul iyo cilaaqa xagga sare ku xidheen mar keliya xagga sare markay cilaaqaad la yeesheena kor baa loo qaaday ilaa yowma alqiyaama magacooga marka la maqlo waxaa la leeyahay radia allahu canhu laanna samadaa laga jeclaaday iyaka fa ilaahay jalla wacaala xaajaadkeena isaga xalliya isagana dhammaystira arsaaqaddana isagaa bixiya siduu isagu ku abuuray maalintu ku abuuraya cidna lama tashan arsaaqadda uu ku siiyayna cidna kalama tashado markuu ku abuurayana cidna lama tashan markuu wax abuurayna cidna lama tashado markuu wax bixinayana cidna lama tashado laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta buu nebigu ku ducaysanaya bacda kulli salaa ilaahayow wixii adigu aad bixisaa cid mancin kartaa ma jirto wixii adigu aad mancisaa cid wixii adigu aad mancisaana cid bixin kartaa ma jirto walaa raadda limaa qadayta wixii adigu aad xukumisaa cid faysalayseed go'aamisaana cid celin kartaa ma jirto rasaaquna waa isaga weeyaan arsaaqaddeennana ilaahay dhulka kuma sheegine wuxuu yidhi waa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun arsaaqaddan ilahay samada ku sheegay laakiin ducfa aliimaan innaku maanta waxaa ka raadaynaa dhulka arsaaqadda isagaa noo ballan qaaday nin saalixiintii ka mida baa qubuuraha ziyaartay maalin markaasaa lagu yidhi hormaanta xageed ku maqnaydoo wuxuu yidhi waxaan dad waxaa la joogay haddaa la fadhiyana imay dhibayn haddaa ka maqanayna imay xamanayn haddaa la fadhiyana imay aaliyadaynayn haddaa ka maqanahayna
uma hamanayn. markaasaa la waa kuwee wuxuu dhahay ahlul qubuur. markaasaa lagu yidhi ma u soo ducaysay? wuxuu yidhi ducaa iska daayay buu waan wada hadlay buu yidhi. waxaad maxaad ku wada hadasheeno? wuxuu yidhi waxaan ku yidhi goor maad ka guuraysaan reerahan? meesha goor maad ka guuraysaan? markaasaa la yidhi ma kuu jawaabeen? haa way ii jawaabeen. waxay igu yidhaahdeen goorta innaku aad noo timaadaan maan wada guuri doonaa. markaasaa lagu yidhi war uma haysa suuqe, ceeshkii iyo roodhigii baa qaaliyowday. wuxuu yidhi calaynaa an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacad. annaga dusheeda waxaa saaran inaan u raalli gelino ilaahay siduu isagu nagu amray, isaga dushiisa waxaa saaran inuu na arsaaqo siduu noogu ballan qaaday. araada lanaa shay wa araada binaa shay, waxbuu naga doonay, waxna uu nala doonay, taaca iyo cibaadu naga doonay, arsaaqadiina uu nala doonay. hadduu isagu nala doonay arsaaqadii, isagaa ku filin buuhi arsaaqadeeda. yaqiintaa iyo iimaanka allah ina siiyo. maanta zamankan muslimiinta waxaa dib u dhigay waa maxay? bas kulli waxaa laga fikiraya maxaan cunaa, odaygii wuxuu ka fikiraya maxaan cunaa, islaanta waxay ka fikiraysaa maxaan cunaa, ininkii wuxuu ka fikiraya maxaan cunaanaha. markaabaa ilaahay arsaaqadii nagaga dhigay cidhiidhi, markaabay qaar arsaaqadii ku daldheer macsiyad. arsaaqadu way imanaysaa laa shaka, laakiin markii dhucfal iimaan uu dhacay waxaa dhacday arsaaqadii lagu dalbo macsiyad. razaaq waa ilaahay. cabdii khalaqtuka licibaadati falaa talcab, baa ilaahay addoonkaygayow adiga cibaadaan ku abuurtay ha ciyaarin. wa qasamtu risqa fatlubnii tajidnii, anigay doondoon waad helaysaa. in wajadtanii waad weyday waana khayru laka min kulli shay, wax walbaanaa kaaga khayr badan anigay soo raadi buu ilahay ku leeyahay. cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariida, in khaalaftanii fii fariidati lamukhaalifuka fii risqika, addoonkaygiiyow adigana faraa'id baan ku saaray, anna arsaaqadaadii baan isa saaray, haddaan faraa'iddeedii iyo waajibaadkayga ka tegtana anuu arsaaqada kaa goosan maayo, buu ilahay ku leeyahay. hal mar kii caasiya hadduu arsaaqada ka goynaya ka warrama, hawada hadduu ka qabsanahay ka warrama. razaaq waa ilaahay. gaal iyo muslim buu arsaaqayaa dunya adduunyada dusheeda. waa raxmaan, waa raxmadiisa waa waasic. gaaladana waxbuu siinayaa, muslimka waxbuu siinayaa. yucdii wa yurzuq, yahdii wa yudil, isagaa qaar hadaynaya qaar hallaynaya, isagaa qaar dilaya qaarna nooleynaya, isagaa qaarna ka wahinaya qaarna ka quslinaya, isagaa qaarna ma aragtaani dulleynaya qaarna cisaynaya. maqaaliid alumuur waa biyadi illahi jalla wacala. umuuraha oo dhan waxay ku jiraan waa gacantiisa iyo iraadadiisa. waxa uu doonuu sameeyaa isagu. arsaaqadaadiina isaga ku kafaalo qaaday, adigana taaca ayaa lagaa rabaa inaad ilaahay adeecdo. ilaahay rasuullada iyo nebiyada waxa uu soo dirayna in dadku ilaahay ay adeecaan. wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. maqsad bicsat alambiyaa liajali aaca, maqsuudka ilaahay usoo diray rasuullada waa maxay? in dadku ilaahay ay adeecaan. dadku hadday ilaahay adeecaan maxay helayaan? wain tudiicuuhu tahtaduu, baa ilaahay yidhi. waman yuti illaha warasuulahu faqad faaza fawzan caiima. waaiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. dadku hadday ilaahay adeecaan naxariis bay mutaysanayaan. hadday dadku ilaahay adeecaan gargaarka ilahay bay mutaysanayaan. dadku hadday ilaahay adeecaan hidaayad bay mutaysanayaan. dadku hadday ilaahay adeecaan barakaat iyo arsaaqad iyo liibaan bay mutaysanayaan. marka taaca ilaahay naga rabaa, taaca inaan ilaahay adeecno. baahideenna iyo xaajaadkeenna isagaa loo daboolaya. baahidaada qof kale baahidaada ilaahay kuguma dhiibin, baahidaada isagaa kuu dhammaystiray. arsaaqaduna waa maqsuum, waa la qaybiyey. ibna aadam khalaqtuka licibaadati falaa talcab, baa ilaahay yidhi. arsaaqadaada waan kuu qaybiyey, ha isdaalin. cibaadaan ku abuurtay, ha ciyaarin. arsaaqada waan kuu qaybiyey, ha isdaalin. in anta radiita bimaa qasamtuhu laka, arsaaqada intaan kuu qadarin kuugu talagalay haddaad ku qanacdood raalli ku noqoto. araxtu qalbaka wa badanaka, qalbigaaga iyo jirkaba raaxaan kaaga buuxin, buu ilahay ku leeyahay. intii ilaahay kuu qoray waanad ku qanacdaa. waalqanaacatu kanzu laa yafna, qanaacaduna waa khasnadaa kaa dhammaanay, baa layidhi. lacagtu way dhammaataa, laakiin ninka ilaahay qanaaca uu siiyey qanaacadu kama dhammaato. fain lam tarda bima qasamtuhu laka, buu ilaahay yidhi.
haddii arsaaqada intaa kuugu qayb kuugu talagalay ee kuu qadari aad raalli ku noqoni weydood ku qanci weydo oo cizatii wa jalaalii ilaahay baa le sharaftayda iyo weynideeda ayaa ku dhaartee low sallitanna calayka dunyaa adduunyada kugu sallideen adiga tasliib sida xooluhu sida burwaag waraabuhu xoolaha u gaado ayaad adduunyada u gaadaysaabuu ilaahay yidhi heliya maysid waxaan kuu qornay mooyaane ma helayo adduunyada lacag iyo raganimo iyo tacab iyo khibrad iyo tacliin laguma helo arsaaqadu waa arisqu biqadri almuqadar bay dhahdeen culimmadu arsaaqadu waa lagu qaybiyo ilaahay baa qadaray arsaaqadu waa risq ya arsaaqadu ilaahay baa kuu qaybiyey mawtirta bayna asamaai waalardi mujtahidan sharbata maai hayra risqika lam tajidi cirka iyo dhulka inta u dhacaysa haddaad duusho baarad yeelato ood arsaaqad meel kastaba u marto kabashibiyo aan lahayn ma soo qaadi karaysid laa tacjalanna faina risqa laysa bilcajali ha degdegin arsaaqada degdeg laguma helee satana uu soo raadhacayaa markaas markaabuu ruuxda kaa qaadayaa markaas ku cudur daaraya uu ku leeyahay haddaa ku dayn lahaa gaajiya haraad baaba ku daynay inaad nafta kaa qaado adiga maslaxayba kuu tahayba waaba kuu naseexaynaya anigu low sabarna haddaan sabri lahayn buu yidhi lakaana risqu yatlubunaa risqu isagaana soo raadin lahaa walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali laakiin bini aadamkana degdeg ku abuuran tahay degdeg wax walba degdeg buu ku doonayaa degdeg orod rasaaq waa ilaahay jalla wacala taa inaan garanaa la doonayaa adoo haddana kasbigii adeegsanaya xalaashi haddana waa inaad tidhahdaa ilaahay baa arsaaqada haye kasbigan aan la imanaayo ilaahay baa naamro waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta islaamku ruuxbaaniyad ma ogolo xoogso shaqayso xalaal miran noqo laakiin shaqada allah tala saaran ilaahay tala saaro man qalaba adduunya xalaalan isticfaafan can almasala wasacyan calaa ahlihi wataacatufan calaa jaarihi laqiya allaha tacaala yowma alqiyaama wawajhuhu mila alqamari leylat albadri buu rasuulku yidhi qofka adduunyada xalaal miradka ee shaqada xalaasha ka shaqaysta waa shaqo aan daacadda ilaahay ku seejinayn waa inay xalaal noqotaa waa kow marka labaadna waa inay daacadda ilaahay ku seejinayn rijaalun laa tulihim tijaaratun walaa baycun aan dikri laa baa ilaahay yidhi asxaabta markuu ka hadlayay man qalaba adduunya ninka adduunyada xalaal miradka ee xalaasha mar walba raadiya ee u shaqo tegaya subaxdii shaqo xalaala buu ku dhaqaaqay niyaduu ku shaqo tegaya inuu baahida bini aadamka ka kaafto ubadkiisa iyo reerkiisana uu sacliyo jaarkiisa iyo masaakiintana uu wax ugu qabto ninka niyadda ku shaqo tegay buu rasuulku yidhi qiyaamaha waxa uu soo baxayaa wejigiisa oo ka iftiin weyn dayaxa afar iyo tobnaada waman talaba adduunya xalaalan buu nabigu yidhi haddana ninka adduunyada xalaal miradka isaguna xalaal shaqadiisu waa xalaal laakiin niyaduu shaqo tegayaa mukaatiran isagoo leh xoolaha badso mufaakhiran isagoo leh dadka ugu faan muraayin isagoo dadka istusaaya laqiya allaha tacaala yowma alqiyaama wahuwa calayhi qadbaan buu nebigu yidhi kaa wuxuu soo baxa qiyaamaha ilaahay oo laba jeer u cadhaysa shaqadu waa xalaal weeyaan laakiin niyaddiisa qalad ahayd wuxuu shaqo tegay waa shaqadu waa xalaal laakiin niyadduu shaqo tegay waa macnaha inuu dadka ugu faano inuu dadka istuso inuu lacagta badsado ama abudkiisu muxuu noqday wuxuu soo baxayaa qiyaamaha ilaahay oo laba jeer u cadhaysa ka xaraanta cunayna nabigaa yidhi kullu jismin nabata fi lxaraami fannaar wa awlaa bihi jir kastoo naar ku jir kastoo xaaraan ku barbaaro ku kora naartaa u xaqla buu rasuulku yidhi walaalayaal arsaaqada ilaahay baa hayaa laakiin arsaaqada waxaa la doonayaa inay noqoto arsaaqad xalaal ah arsaaqadu asxaabta rasuulku kasbi way lahaayeen tujaar bay qaar lahaayeen qaar fuqaraa bay lahaayeen qaar beeraley bay lahaayeen laakiin haddana tijaaradooda iyo beerahooda iyo shaqadooda daacadda iyo diinta shaqadeeda iyo diinta koryadankaaga marna kamay mashquulinay marna kamay mashquulinay tijaaradu way lahaayeen mar aday markii amarka ilaahay maqlaan tijaaradu ma saameeyaan amarka ilahay baa saameynaya iyaga nabiga
عليه الصلاة والسلام ومالين أصحاب كيسا لفرديا أحيادنا سعود دكتي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون لن تنالوا البر خير دمانتي هلي ميسان دين كامل أنه نبينا لقاهلي مايو إلا حولين وحاقو جعشنا بحين إسان أبو طلحة يا سرك حويري عيدي بقلبي قمرتي بسامي سو حويري يا رسول الله حولها إيقا بيرتا بير وحالا إيقا بقلو جعلها إيه ما تلقب الله بيرتا إلا حدثي بلو بحي إيقا تقبل الديوة حيستان لكن الديوة قلبي قمرتي سامينة قرانكا يا أمرك السمدة كيمي دبا لابتو دا سامينة إيقا إلا كان الله إنا أصبر بس دكان قد حفر ديا مقاهي قد حفر ديا صلاة الجماعة دورة تيجي ومغليا وحولا يهري شغل مو عباده كل جين ما توحان وانا ولا علماء مفتيين بانا غني شغل مبا وعباده هلاك يوم مغليا واركعوا مع الراكعين بإلى هيني هلاك يوم مغليا والصلاة إبا لقالي اتبال دحيل وإن مرنا وعقول يا هاي فاتقوا الله ما استطعتم لا يكلف الله نفسا وما جعل عليكم في الدين من حرج مفتيين كل ولا علماء نايمانتا قيل لو عربا قيل بوها استهدوين يسمان أبو طلحة إياك أصحاب الرسول كقرآن كاساميني لابتو القرآن إله القرآن كاللابتو نوغل أنا كنا مركز سوري يا رسول الله ولي ببيرتا أبيكو تالي بربرنا كمي أولين أرسينا كمي أولين بيرتا مدينة المنورة كو تالي يالكي ولي بنا مساجد النبي كوركسي كو تالي مرا لما كو نبي كو صلاة وكبحنا مساجد كامر كو كبحنا بيرتا ونبي كو قل جري بيئي يغن وعبي جري حركي يغن وفريسنا شرف بيرتا شرف تايلة رح بيرتا هايلقين بي كبيرتا كنا سنة وفير صوايو مع ذلك سقو هذا بنتا وشرفا استقو يلي يا رسول الله هاي داسا قلبك قد عليه بيرتا سيلا هاي درتيبا نبحيه ميسا غربتا كو بحبو يلي مرقاب النبي كو يلي ذلك ما نرابح الله إليه الله إليه ما تقنع سيقا واتكما عشتي يقول لك لقنع سيقا إلا يقول لك لي وكان قاده لكن قرابة هذا كوة باهن أقيب يدي سلمر كيبا تركي بوية لكوة باهن آيو مرقاس أقيب يدي أدو انتا قادو أدو انتا قادو أدو انتا قادو تأثر الديوة هايستان إيكو لكن أمر كيلا يمكو يمادو الديوة الحقا بيديك يين أمر كيلا يمكو الرئيسين يين إنكو نمانتا الديوة ديوان هايستان أمر كيلا يبان مغلينا وعلينا وما جعل عليكم في الدين من حرج مركز صلاة الجمعة تكسر هذا نوع قولي هاي شيخ دين ثاني قولة كين إلهي بابا الدبحيه إن تقرض الله قرضا حسنا يضاعف لكم أحد أمرك كسود الرسولك ومعي معنائكو هداد إلهي أما هو نكس أما ستان إلهي واني الله بالله يا أبو الدعداء حبا سرك وميري إلهي ما الله نقلبا ها ومعي وصدق اللبا أكتد وحصود التويان وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه هو يعني معناه مرقى سوري يا رسول الله بيرتا إذا هلقى كتا الله وبير لح بغلو قيدو تمنى كتا الله بيرتا إذا صدقات بانو بحيه بيودي مرقى سو صوص عدي بيرتا وليمنا بيرتو عن كلاهي بير ماها عاديه بل نكن بيرتي سواحا تحتا لوليمنا إسلامتي أمتي بقود عدقين وابقول يسيبا بنعم بيو كجو سدي يا أم الدحداح مقام يسرك على الصلاة محاد عي وعود بيرتين آخرا نحاول أنه إلهي بنا ما إنه كسو بقى عيال كسو صار أبو كويري عجيب يا ربي أنا كان قرآن كان فهمسي هذا سترى هذا حاجيد هذا كور أنه قولي وقف بقى نبعنا كسو بح طول كي كوكو يا قادي يا بابا لو كربطوبي هو عشي خلاص هو عشي وذات بو نغضي مركي بو دقي خلاص ما يجو سنتا مو ورني بل علمي يا رابا تمر انتو خاطي اي علمي يا رابا دبور دبور تمر تردين مركا سكوري ناس صوصا ايوك معو دبور ديسا وعيتري وعرو دبور دي مقرن ديسا ميا وعيتري حبا تمر وخاطي وعن كل عاد بيرتو انكو ملهين وانيبا وريكتي سكدك با كل عيب تري تأثر قرآن كايا ساميني لابتو ديكا نحن
qur-aanka waan akhriyeynaa laakiin ma fahmayna maanta qur-aanka innagu wax kalaan fahmayna akhbaarta dadkaan maanta rumaysannahay akhbaarta samadana ma saamaynayso haddii maanta uu nin cabdaan la yidhaahdo injineer cabdaana nin cabdaan oo gaala hadduu yidhaahdo magaalada dargeysa biyaheegii waan eegnayo xanuun baa laga helay ilaa abin hadalkaa intee u saameynayaa magaalada iyo dalka waa nin cabdaana gaal welibana injineer dibaddu ka yimiday biyi buu laga eegay wuxuu qanaan soo saar uu yidhi biyahan xanuun bay leeyihiin ilaa abin ka warrama sheekh sida khabarka uu noo saameynayo khabarka samadu maanta nooma saameynayo khabarkii nebigu nama saameynay calayhi salaatu wasalaam rasuulkaa maalin madiinu dhex socday nin carabiya wuxuu arkay iibinaya faras faras qurux badan markaabuu nebigu yuhi war intaa siinaysaa uu yidhi ya rasuulla intaabaan siinayaa markaasuu yuhi waayahay deed waan kaa iibsaday laakiin lacagtii halkan kuma hayee inamaan isoo raaco lacagtaa kusoo siine marxaba ninkii uu daba socday rasuulka rasuulkaa degdegay ninkii in yar buu dib u dhacay markaa ninkii qolo kaleoo meel fadhida ku tagay war ma iibinaysaa faraska markaabuu saa u eego haa damac baa galay mugta imisa rasuulka intay ku heshiiyeen in ka badan bay yidhahdeen naga sii markaasuu waayahay waa naga sii dhihi kaadiya markaasuu nebigu u yeedhay joogsoo yaa rasuul allah maxaa dhacay wuxuu yidhi awlkan ama iga iibso ama aan iska iibsado markaabuu nebigu ku yidhi war saw ninkii kaa iibsaday ma waaba kala iibsane hadda waxaa baru soconnaa inaan lacagta kusoo siiyo markaasuu igama iibsan markaabuu nebigu leeyay war maya waan kaa iibsaday mayuu igama iibsan iyo waan kaa iibsaday dadkii oo dhan baa suuqii dadkii joogay magaalada halka kusoo ururay markaasi dadkii oo dhan way yaabayihin ninkan carabiga nebiga la marmaaya rasuulku weligeed been ma sheegin waa saadiq ulmasduuq isagoo nebiga inuu been sheego xaasho ka lahe bal zaman jaahiligii buu saadiq ulmasduuq ahaa muxuu ahaa saadiq ulamiin khusaymata ibnu saabit baa yimiday saxaabiga isagoo socda buuqii buu arko markaa buu yimiday waa meeshii oo laleeyahay rasuulkuna uu leeyahay war waan kaa iibsaday uu ninkii leeyahay igama iibsan uu ninkii leeyahay kan markhaati khusaymi bnu saabit baa yidhi anigaa markhaatiya inuu nebigu kaa iibsaday anigaa mara furaya rasuulku saas buu eegay ee khusayma maad joogin markii hore seedku mara furaysaa wuxu yaa rasuul allah khabarkii samadaan kaa rumaynee ma khabarka ninkaad u sheegaysaa kaa rumaynayn buu yidhi markaabuu nebigu yidhi khusaymatu binu saabit shahaadatuhu tacdu shahaadatu rajulayn laba nin maragood buu maragiisa u dhigmaa buu rasuulku yidhi ninkaas faziil khabarka samada nama saameynaya maanta inanka walaalayaal suuqu nebigu maalin soo maray nin saxaabiyu arko gacanta fargal dahab ku sitaa uu ka saaray rasuulku dhulkuu ku turo wuxuu yidhi amaa dahabkaasi ragga ummaddeedana waa laga xarimay haweenkaygana waa loo xalaalayay uu iska dhaafay rasuulku ninkii inuu ka dhaqaaqo meeshii dahabkiina dhulku yaallaa asxaabtii baa ku tiri war kaanay doqonayo dahabka gashashadiisa laga xarimee intifaaciisa lagama xarimine iska iibso wuxuu yidhi wallaahi dib dambe u qaadan maayo nebi maxamed baa iga tuulayo dib dambe u qaadan maayo buu yidhi bas iyaga waxaa la weynaa amarka samada ka yimiday amarkii ilaahay markay kor u qaadeen iyagana kor baa loo qaaday orka xagee loo qaaday kor amarkii ilaahay hoos baa u dhignay innakana in allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadcu bihi aakhariin baa rasuulku yuhi sal sallam diintan qur-aanka kariimka dadna kor baa ilaahay ugu qaadaa dadna ilaahay hoos buu ugu dhigaa buu rasuulku yidhi kuwa qaatee ku camal falana kor baa loo qaadaya adduunkan iyo aakhira cizi iyo sharaf ilaa yowmi alqiyaama ayaa la leeyahay radia allahu canhum bal jacaylkooga rasuulka ayaa ansaar ka hadlo wuxuu yidhi laa yuxibuhum ilaa muminun ansaar waa reer madiina waa raggii nebi maxamed isgarab taagay garab joogsaday wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi ansaar ma jeclaado ilaa nin muumina unbaa jeclaadaa ma nacana ilaa nin gaaloo munaafiqa unbaa naca laa yuxibuhum ilaa muumin walaa yubuduhum ilaa munaafiq buu rasuulku yidhi man axabahum wilka jeclaadana ilaahay baa jeclaan buu nebigu yidhi ka nacana ilaahay baa yaa nacay buu rasuulku yidhi
goormay darajadaa gaadheen waa markay nebi maxamed isgarab taageen ee qabalkii samada ka yimid ee boqolkii boqol ay rumeeyeena qaateen. innaka maanta nama saameynaya khabar, laanno nebiga qadarkiisii bay garteen, qiimihiisa ay garteen, qaayihiisa ay garteen, man huwa waxay ay garteen isagu waayo. innakana maanta waxaan leenahay waa sunne, maxaa ka macnaha? Waa maxay sheekh, waa sunne wey, maxaa ka macnaha? Mid baad ku odhanaysaa bicdaa ku cabi sheekh, miligta ku cuno ku cab, wuxuu leeyahay waa sunne, maxaa ka macnaha? sunnaha qiimihiisa miyaa taqaanaa? shilinka qiimihiisaa taqaanaa? sunnaha qiimihiisa ma garanaysa? ninka maanta arkaysa ugu lacag badan boqol shilin ma lacag badan ba sheega dee, hadduu dariiqa ku arka muu dhaafaya dhuka taal may uu qaadi, leanno qiimeegu garanayaa, leanno adduunyada halkaa kaga jirtaa. lidalika yaa nas qiimata miyata rubi, lidalika qofka qalbigiisa ku jirta cadamatu diina sunna nabi maxamed ka soo sugnaada ma dheersanayaba. rakacatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, labada rakacdood ee sunnaha ee salaada subax ka hor ayaa buu rasuulku yidhi adduunyadao dhan bay ka khayr badan yihin waxa dul yaalla. lahumaa, labadaa rakaca buu rasuulku yidhi axabu ilaya min addunya jamiica, ayaan adduunyadao dhan ka jeclahay buu rasuulku yidhi, adduunkao dhan labadaa rakaco keliya. cadamatu diin baa qalbiga maanta muslimiinta ka baxday walaalayaal, awaamirta ilaahay cadamadeedii bay naga baxday, sunnada nabiga cadamadiisii bay naga baxday walaalayaal. maanta farqiga innaka iyo salafu saalixiin oo dhexeeya wax kale ma aha, innaka diinta iyo awaamirta ilaahay baa qiimo la lahay, innakana maanta ashyaa iyo lacagta qiimana la leh. guriga kubaayad kubaayad ama saxni qurooda hadduu jabo oo ilmaha yar jabiyo, odagii islaanta waa damqanayaa, laakiin cunuga yar hadduu diinta iyo shareecadda meel kaga dhacayo inna maanta uma damqanayso, laanno qurada lacag baa ku baxday, diinta lacag kuma bixin maanta. qurada lacag ku baxday sheekh, dubay baa laga keenaya, halkaa laga keenaya dubay baa laga soo iibiya alaabta, muxuu la jabin? laakiin diinta meelna kaama lacag kaama gelin, dhaqaale kaama gelin, raganima kaama gelin, uma safrin, uma bixin, uma nafcin diinta. lidalika qiimatu diin dadku maanta ma garanaya walaalayaal. تعصي الإله وتظهر حبه هذا لعمري في الفعال بديع لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع جعل كلا إن والمجلسة وانا العسيسة مثل ذاي مثل ذاي نبي قد أمد يسين واتشيغن إسا سني يسي مصد يسي يهدف قل لصد حين وحبك متغن إمام الشافعي أريد أنه عاسا cimrigaga ayaa ku dhaartay waa ficilaadu foolxun buu yidhi low kaana xubuka saadiqan la atactahu jacaylada nabigaa jeceshay hadday ay dhex kaa tahay waad adeeci lahayd ina almuxiba liman yuxibu mutiicu ninba ninkaa u jecel yahay buu adeecaye haddaad maxamed jeceshahay waad u ekaan lahayd fikirkiisii baad la iman lahayd shaqadiisii baad ka shaqayn lahayd waxau dhaari ahabeen ku walwalayaad ku walwali lahayd waxau ku farxayaad ku farxi lahayd waxau ka murugoodayna waad ka murugo lahayd haddaad muxamedi tahay weeyaan haddaad muxamedi tahay ood ummaddiisii tahay ood nin dareenkiisii leh haddii aad tahay waxau ku murugoonaya waad ka murugoon lahayd waxau ku farxayna waad ku farxi lahayd waxau ka cadhoonayna waad ka cadhoon lahayd muxuu ku farxaayey muxuuse ka murugoonaya rasuulku waxau nebigu ku farxaayey dadku markay soo islaamaan ilaahay ay gartaan ay rumeeyaan uu farxaayey dadku gaalnimo markay ku dhintaan uu murugoonaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam innaka maanta qofka baahan waa ka murugoonaa mid bilaa dhar haddaad aragto waa ka murugoon mid buka haddaad aragto waa ka murugoon mid gaajays haddaa aragtana waa laga murugoon laakiin taaragu saalixiina ma ka murugoonaysaa sheega dee lidaalika kulligan maanta ee ahludunya ayaan nahay adduunyada nala qiimo leh la-aanteedana waa laga murugoonayaa helinteedana waa ku farxaynaa laakiin rasuulku sidaa ma ahayn asxaabtiisu hadday gaajo u dhimanayaan kama murugoonin rasuulku laakiin dadka gaalnimada ku dhimanaya uu ka murugoon jiray nin martiya oo dayfa magaaladii madiine yimiday
markaasu inii majhuudun ya rasuul allah nin baahan oo gaajaysan oo safar ayaan aayad iyo marti qaad ah markaasu rasuulku fadhiisay yidhi nin buu diray dhorada guryahaygii soo fiiri bal waxa maashi yaalla guriga caaisha la tegay waxay ku soo jawaabtay tidhi laa huwa aladii bacasaka bilxaqi ma cindii ilaa maa rabbulcizaha xaqa kuu soo saaray baa ku dhaartee biyo maahayna agteeda baad ma yaallo sagaalkii guri baa lasoo maray mid walba waxay tidhi laa huwa aladii bacasaka bilxaqi ma cindii ilaa maa biyo maahayna baad ma yaallo waxaan biyahayn agteeda xuma yaallaan nabigu muka murugoday har muka murugoday kama murugoon inanka hadday ciyaalkeenu maalin balaabiya lagudaa ka warrama qiyaamaha kacaya murugtaada iyo baahidaada sheedaa laga garan sidaa reediyo balaabiin noqdee haddii qofka ku nooshada jawadaada laga xado maanta oo dhan masiibada wejiga ay ka muuqan war cali ma fiicnide war masiib ay ku dhacdo suuqa maanta lacaga lagaga hadabilidaaya waa qofka ku nooshalin ummadda bilaa diinta ummadda bilaa salaada ku dhimanaysa ummadda gaalnimada ku dhimanaysa ummadda bilaa tawxiidka ku dhimanaysana kama murugoonayna maanta janaaso ayaa agtiisa nabiga lasoo mariyey markaase ilma ka timiday cali baa ku yidhi yaa rasuul allah janaasadani muslim ma ahayne waa yahuudi maxaad ugu ooyeysaa xoriyaa cali sidaa odhan naftaasi anay naarta igaga siibatay buu dhihi anay iga siibatay buu dhihi nuqsaanta noloshiisa nabiga ma saamaynaynin laakiin nuqsaanta diineed baa nabiga saamaynaysa ee ummadda gaalnimada ku dhimanaysa walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun nabigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa ceriirigii ku jiray baa ilaahay qur-aanka ku sheegay walaqad naclamu annahu la yaxsunuka aladii yaquuluun murugtiisi baa qur-aanka lagu sheegay in taxris calaa hudaahum xariis buu nabigu xariis waa maxay waxaa ku dadaalaya ummaddoo dhan inay wada hanuunto janno wada gasho sifaatkiisii gudaha iyo sifaatkiisii daahiriga muuqdayba qur-aanka labadaba uu sheegay markaasaa ilaahay ku yidhi walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afaranta tukrihu nnaasa xataa yakuuna muuminiin hadduu rabbigaa doono dadkoo dhan uu wada hanay hadday lahaa oo muuminiin buu ka dhigi lahaaye maxaad isku qasbaysaa baa la yidhi iskalifin aayan wax uwad sida hooyadu cunugeega waxay ku tidhaahdaa iskuolka dhigo haddii kale waxba heli maysa shaqo heyrkaa tayrkii kaaraa noqon maxay odhan tayrkii kaare habeenkii markii aragta isagoo casharka ku mashquulsanna waxay leedahay hooyo naftaa kalifin iska seexo wasaqada ilaahay baaye haddeer iyadaa dhiiri gelinaysay oo ku lahayd wax dhigo soo maa markii aragta ilmihoo iskalifayna maxay leedahay iska seexo warsaqada ilaahay baa haya iskalifine ilaahay jalla wacalaa rasuulkiisa isaga soo dirtay oo ku yidhi ballag maa unzila ilayka risaalada ummadda gaadhsiiyey xaqa ummadda gaadhsiiyey diinta ummadda gaadhsiiyey haddana isaga unbaa ku leh naftaadii waad kalliftay aayar wax wadde dacwaddeennu halkaa weyna gaadha la doonayaa murugtii nebi maxamed baa qur-aanka lagu sheegay ma kaana yajlis ma fadhin rasuulku mutaxarik saasuu nebigu u socday ummaddana nebigu saasuu dhaqaajiyey ma tarkalum cala alqucuud nebigu ummadda ma fadhiisin nebigu u dhaqaaqay ummaddana u dhaqaajiyey xaraka cadceeddu xarakada qiima ku leedahay roobkuna socodku qiima ku leeyahay diinta islaamkuna xarakada qiima ku yeeranaysaa xaraka xaraka looma imanaynin bal isaga dadka u tagaayay looma imanaynin rasuulka isaga dadku halkay joogaan buu ugu tagaayoo lahaa ilaahay gartoo rumeeya hadduu mariya kale waad kuna imaanaysaane muusimka xajka ayuu iga jiraa qabaailka qoloqolo maalin maalmaha ka mid a qabiil reer bani caamir la yidhaha buu nabigu dul tegay markaasuu nabigu ku yidhi ii gargaara ikaal ii kaalmeeya dalkiina ii qaado ii geeya cadowgana iga difaaca diintan ummadda han gaadhsiiye ana jannaa inagu ballan qaadayaaye iska fadhiiso reer maka inaan dacwaddii ka tahfidiya way ii diideen way iga hor yimaadeen way i dhibeen kii raacaba way dhibayaan iqaato dhulkiina igeeya rasuul baan ahay rabbi baa isoo diray ii kaalmeeyo i raaca aniguna jannaa inagu ballan qaadayaa
marka waxay ku yiraahdeen hadalkaagaas waa nin hadal fiican baa taa wanaagsane odaygii reerkan u talinayay baa naga maqane hanoo yimaadee fadhiiso joog bay ku dhadeen marka oday duqa oo 120 jir ayaa yimid waa sheekh qabiila xumaankoogii markaa uu saa u eegay wiil odaygan odaygii baa sidaa ninkani dul taagan waayo markaasay ku yiraahdeen waa in ibnu cabdilmutalib weeyaan lan cabdilmutalib macruuf buu ahaa muxuu na leeyahay wuxuu na leeyahay rumeeyo iraaca golkiina la igeeyo ii gargaaraa diinta aafidiye ree maka inaan diintii fidiya way ii diideen way naygu gargaari waayeene ama jannaa nagu ballan qaadaya saasuu eegay wuxuu ihi sharunnaasi fii haada alwaadi toganaad joogtaan dadka togan jooga waa ninka ku shar badnaa ninkan buu yidhi markaabuu ku yidhi lowlaa annaka cinda qowmii la darabtu cunuqaka haddii aad tolkii dul joogin wartaan kaa goyn lahaa buu ku yidhi iga dul tag wuxuu yihi ree tolkaa haddaad xaq waddo iyaga horta ku raaci lahaa markaabuu nebigu raaxilad uu ka kaca isagoo murugaysan walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun baa ilaahay yidhi nebiga ilaahay baa ku le jawaabta inay kugu jawaabayaan inay qalbigaaga ciriiri gelinayso waan ognahay laakiin macnuhu waa maxay ku jira meesha de maxay samaynaa weeyaan ducaadda in sidaa loo dhibana waa lagu talagalee ninka daaciga in laga hor yimaado lacaayo la dhaleecayo la dadiyo waa sunnatu dacwa lamana bedeli karay buu ilaahay leeyahay lama bedelayo walaqad kudibat rusulu min qablika maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika lagugu odhan maayo ilaa rasuulladii kaa odhanayay markay dacwadda la yimaadeen wixii lagu yidhun baa lagugu odhanayaaye wax cusub maaha ilaahayo ninka daaciga oo laga hor yimaado la dhibana waa tasiibay dacwaddu leedahayo hidaayadda ilaahay kusoo degayse de maxaa samaynaa baa lagu yidhi maxamedow iska sabar fasbir kama sabara ululcazmi min arrusul hada usluuba dacwa markaasuu nebigu hashiisii buu fuulay isagoo murugaysan sidaa laguma dayne nin dhallinyaro hantuu leeg iyo qaaso qaatay buu hasha ku taagay hasha leeg iyo qaaso loo qaatay lagu gani halkaa laga geliyey qofka dul taaga sidee baa u galaysaa halkaasay nebiga ku tuurtay dhulkuu ku dhacay rasuulku sal alay slam faqaama xasiinan isagoo murugaysan buu nebigu soo kacay qaasadii buu ka gooyay hashiisii uu kaxaystay haddana qabiil ruu nebigu dul tegay ma daalayo ma quusanayo dacwadda uula taagan yahay waxau garanayaa inuu xaqu waxan yahay uu xaqu caalamka gaari doono maa kaana lilaahi daama watasal wamaa kaana ligayri illaahi infasala wanqataca wixii ilaahay dartii loo wado unbaa sugnaan oo fidaya wixii kayr allahi loo wadana meel la gaari maayo ugu hayaa markaasi haddana kusoo yaa dad badan baa kusoo ururay markaasuu dhex joogsaduu yidhi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu dhaha laa ilaaha ila allah dhaha adduunka iyo aakhira waad ku libaanaysaan zaynab gabadhiisii baa la socotay oo yar oo marka cunug yara markaasu waxay tidhi dadka halkaa nebiga maalintaa la joogay ka aan waxba nebiga ku samaynin kii aayay buu ahaa qaar baa qadhuuf u tufay wejigiisa shariifka ahaa qaar baa caayay qaar baa wax ku tuuray kuwa aan waxba ku samayn waa kuwa caayay bay ahaayeen ka tegay markaase biyo siisay ku tiri aabo aabo hooyo qadhuufta iskaga masax markaasuu ku yidhi zaynabay aabaa dul iyo hoosu dhig hauga cabsan buu yihi hauga yaabin masri baayaa dambeeya cizi baa dambeeya diintan maanta aabaha lagu dhibaayo mashriq iyo maqrib bay gaadhi doontaa waan ma gaadhi safar buu ka yimid maalin maalmaha ka mid a gabadhii faatima gabadhiisii faatima gurigeegii buu ku soo reeyay markuu maskiidka soo maray kadib markaa way u soo baxday way dhukatay lilmaha ayaa ka timid faatuma markaasuu nebigu ku yidhi faatuma maxaa looysaa markaasay ku tidhi araaka qad tagayara lownuka waqlowlaqa siyaabuka aaba midabkaagii baa isbedelay dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen tacab madow wejigiisii baa isbedelay shariifka ahaa calayhi salaatu wasalaam dharkii baa ku dulbaaliyoobay war isku maayo waxaa qaalib ka noqday fikirkii ummadda dareenkii ummadda ilaahu dareen diineed iyonaka ilaahu nagu arsaaq maanta dareenka nagu jira waa dareen qoys dareen qoys oo hunguriya bas xataa qoyskeenna mas diintooda iyo mustaqbalkooga dambe kama fikirno waana ka fikirnaa maxay cunayaan bas war ciyaalka qur-aanka gey baa la leeyahay iskoolka ka daayo wuxuu kule haddaan qur-aanka gey ma muadin bay noqonaya dhowtoo leh muadinku mu gaajoonayaa baa lagaa yidhi
waadinka joogti kama arkin sheegade argisa ku aragtay madaxa ma jirto niga muuminku gaajo uma dhinto niga caalimku gaajo uma dhinto niga xaafada qoyanku gaajo uma dhinto xataa mas-uuli dareen diineed dareen qoysna maanta nagma jiro dareenka nagu jira waa dareen hunguri dareen hunguri markaasuu ku yidhi aabba maxaa loo heesaa faatumay marka hadday ku tiri aabbo midabkaagii waa isbedelay dharkii waa kugu dulbaalyoobeen markaasuu ku yidhi laa tabki yaa ibnati aabba faatuma ee weyna aamus faina allaha ilaahay koreeye bacasa abaaki aabbaha ilaahay baa soo saaray biamrin buu la soo saaray diin baa loo soo dhiibay diin waxaa laga rabaa aabbaha diinta islaamka mashriq iyo maqrib inuu gaadhsiiya laga rabaa wayna gaadhi doontaa inta cadaadu ay gaadhay ilaahay bay gaadhi doontaa ee aamus way gaadhay uu sabray dacwadu nabigu istiqaamo ku yeeshay istiqaama cala dacwa ninka daaciga waxaa laga doonayaa inaad dacwada istiqaamo ku yeelatay xaalad kasta imani istiqbaal baa imani istidbaar baa imani xaalad ku kaalmaynaysaa imani xaalad kaa hor imanaysaa imani xaalad walba waxaa laga rabaa ninka daaciga inuu ku shaqeeyo fastaqim kamaa umirta fastaqim sida lagu amray ku toosnow baa rasuulka lagu yidhi in yar kadib dadkii shalay caayayay dadkii shalay dhibaayay dadkii shalay dhagaxa ku aayay dadkii shalay dhiiggiisa rabay inay daadiyaan waxay in yar kadib gudagaleen inay dhiigga nebi maxamed dhulka u galaan waayaan in yar kadib toba sano kadib xaaladii oo dhan baa isbedeshay qadduuftiisii baa dhulka ku dhici weyday maa tanakhama nuqaamatan baa la yidhi nebigu qandhuuf dhulka kuma tufin ilaa gacan nin bay ku dhacayso wejiga marsanaya markiiba maa tawadaa nebigu ma weysaysan ilaa hadduu weysaystana biyaha ka daata jirhkiisa waa la isku leenayay mama xiirantimaha rasuulku ilaa hadduu xiirta timihiisii xabad xabad baa loo qaybtamay maalin uu istoobiyey toobin buu sameeyey cabdillaahi ibnu zubayr buu u yeedhay wuxuu yaa cabdillaah dhiiggayga soo maankaysad haa meelay cidna ku arkayn orodoo ku